maanta waxa soo baxay xukunkii maxkamadda gobolka xukunkaas eedo aha eed kamida waan lagu waayay halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eed uu cuslaan lagu waayay taasina waxa aan filaynin ka uu soo baxo oo macmiilkeena ama client-keena uu ku dhaco sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho annagu waxaan xaq u yeelanay in aan qaadano xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada xukunka asaga ahna racfaan aan ka qaadanay waa mahadsantihiin.